wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland ayaa xildhibaanada golaha wakiiladu waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyada kadib markii madaxweynaha Soomaaliland dhawaan uu xilkaasi magacaabay. Xogeyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa golaha wakiilada ku horjeediyay macluumaad dheeraad oo wasiirka ku saabsan. Wasiirkan ayaa muddo 5 sano ah ka tirsanaa shaqaalaha golaha wakiilada ee Soomaaliland. Wasaaraddu waxay ku mas'uulaysaa bixinta iyo horumarinta adeegyada gaadiidka noocyada kala duwan iyo dhalinta shaqada gaadiidka. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo dhalinta qorshaha qaranka. Waxaan nanta saari doonaa inta aan ka hayo horumarinta jidadka, xogna saari doonaa masiirka iyo dayactirka wadooyinka. ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay codka gacantaaga ee xildhibaanadu ku ansixiyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta ee jidadka Soomaaliland. محمد فارح بلي تلفشي كسي بي اي هرقيسة.